Kuso dawada barashada luqada afka ingrisiga oo aad ka barataan skuulka aflah online. Casharkayaga maantana waxa uu ku saabsan yahay sida looga sameysto ballamaha dhaqtarka. Doctor's appointment. Ballanta dhaqtarka. Wada hadalkani waxa uu dhex mari doonaa gabar la yiraahdo Leila iyo qof kalkaalisa ah ama nurse. Leila ayaa marka hore waxa ay weydiinaysaa, "When can I see Dr. John?" Goorma ayaan arki karaa Dr. John? Nurseski ayaa waxay ku jawaabtay, "Let me check his calendar." Bal aan eego chedwell kisa. Bal aan eego chedwell kisa. Kalkaalisadi ayaa waxay ku jawaabtay, "He wouldn't be available until tomorrow." Lamaheli karaayo illa isaga lamaheli karo illa iyo berito ma hane. Leila ayaa markaa waxay tiri, "Can I make an appointment?" Balan maka samaysan karaa. "Can I make an appointment?" Balan maka samaysan karaa. Nurseska ayaa waxay tiri, "How about tomorrow at 10 o'clock? How about tomorrow at 10 o'clock? Ka waran berito markay saacada tahay 10:00. Ka waran berito 10:00 aroornimo." Leila ayaa waxay tiri, "Can you make it at 9? Ma ka dhigi kartaa 9:00 subaxnimo? Can you make it at 9? Ma ka dhigi kartaa 9:00 subaxnimo?" Kalkaalisadii ayaa waxa ay ku jawaabtay, "Nurse, let me check bal aan hubiyo if he is available, bal in la heli karo oo uu diyaar yahay. I'm sorry, waan ka xumahay, he is busy until 10. Waa mashquul," ayay tiri ilaa iyo 10:00. Leila ayaa waxay tiri, "Will 1:00 be all right?" Kooda duhurnimo ma hagaag baa ama ma la heli karayaa xilliga? Kalkaalisadii ayaa waxay ku jawaabtay, "Nurse, that's perfect. Waa hagaag. Thank you. Waad mahadsan tahay." Kalkaalisadii waxay tiri, "Waa hagaag. Waad mahadsan tahay." Intaas weeye waxaanan idin barayay sida ballamaha loo samaysan karo.